si wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada janaalkayga gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga booyan kartiin arrimaha aflaanta, sidoo kale arrimaha bulshada iyo wararka ugu dambeeya sportska iyo mar walba wixii caalamka laga hadalhaayo. Waxaan maanta idin haynaa shan arrimood oo ka dhigaya Ajay Devgan filimkiisa DDDBRD mid guuleystay, maadaama maanta oo Jimcaha tiyaatarada la saaray filimkan waa mid hankiisa aad u sarreeya, wax weyna laga filayo. Ajay Devgan waa hogaamiye mar walba la imaada aflaan guul gaaraan dadkana madadaalo dhammaystiran ka helaan. Maanta oo Jimcana waxaa tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabo DDDBRD oo ay la jilayaan labada atiirshay aan kala dhicin kale ee Taabu iyo gabadha ka imaada Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo Rakul Brodsin. Haddaba aan fiirina shanta arrimood Ajay Devgan filimkiisa ka dhigi karta mid guuleystay ama qof walba ku qasbi karta inuu daawado. Qodobka koowaad wuxuu yahay filim sameeya Lof Ranjan ayaa filimkan maalgelinaya, waana dabcan shaqsigii looga bartay inuu sameeyo aflaanta reer magaalka lagu talagalay ee jacaylka iyo shacabtirada isku jiraan ee loo yaqaan romcom ama romantic comedy. Lof Ranjan wuxuu hore u sameeyey filimada kale ee Biyarika Banjamana iyo sidoo kale Sonu Katitika Switi oo dhammaantood hirgalen sheeko ahaan iyo ganacsi ahaan. Lof Ranjan markaan wuxuu ku aaminay sheekada filimka DDDBRD, ninka kaaliyihiisa ama gacan yarihiisa ah aflaan badanna ka caawiya lagu magacaabo Akif Ali oo directorka ee filimka DDDBRD. Sidaa darteed, qof walba wuxuu isleeyahay Lof Ranjan aflaantii uu samayn jiray oo kale ma samayn doona saaxiibkiis Akif Ali oo filimkan DDDBRD mas-uuliyadiisa loo dhiibay. Qodobka labaad ee loo daawan doono filimka DDDBRD wuxuu yahay Ajay Devgan ee Taabu. Waa laba lamaane oo fanka Hindiya muddo dheer shaqo soo wada qabteen. Waxaa lagu xasuustaa inay kasoo bilaabeen shaqadoodii filimkii Vijay Bhad, sidoo kale waxay wada sameen Xaqiiqad, aflaan kale oo ka mid ah Takshak, iyo sidoo kale filimo kale oo caan ah weliba Dirishyam ayay wada sameeyeen, sidoo kale Golmaal Ageena way wada jireen. Markii la fiiriyo filimkii Dirishyam ee 2015 soo baxay, Ajay iyo Taabu ma aysan ku matalin filimkaas lamaane, haatanne Golmaal Ageena ma aysan ku matalin sidoo kale lamaane, balse DDDBRD waxay ku matali doonaan lamaane oo shaashadu waxay dib u soo celin doonaan bandhigii ay ku caanbaxeen oo ay hore ugu muujiyeen Vijay Bhad, Xaqiiqad iyo aflaan kaleeto. Qodobka saddexaad ee filimka DDDBRD loo daawan doonaa waxay tahaybo aflaanta fariinta jacaylkii shactirada ximbaarsan ee madadaalada leh sanadkan lama daawan. Sanadkan waxaa la daawaday filmaan waaweyn oo hirgaleen, haddii uu ahaan lahaa filimkii Ori the Surgical Strike oo wadani ahay, Kayseri oo asigana Akshay Kumar wado oo wadani ahay, Silimida Badla Amitabh Bachchan sameeyo asigana ahay filimada Qiyaanada iyo Sirdoonka iyo aflaan kaleeto. Total Damaal xitaa waa la daawaday Ajay Devgan rag kale ay wadeen wuxuu ahaa filim shactire kaliya ah, laakiin romantic comedy sanadkan lama daawan. Sanadkiina haatan dabishii shanaad ayaaba kala barsii maray. Sidaa darteed, dadka oo hamuun u qabaan aflaanta romantic comedy-ga ah waa qasab DDDBRD dadka inay aad ugu jabi doonaan si wanaagsanna u daawan doonaan. Qodobka afraad ee filimkan loo daawanaya waxay tahay fariimaha xambaarsan nin weyn oo da'diisa aad u weyn tahay oo jeclaanaya gabar dhalinyar. Fanka Hollywoodka wax ku cusub maan hore ayaa loo samayn jiray, aflaantaasna waxay noqon jireen kuwa la jeclaado. Haddii aan barisamaadkii aadna, waxaan arkaynaa filimkii B.R. Jabra uu sameeyey ee Bati Batni Orwoh, kaasi oo hirgalay. Ajay Devgan qudhiisa uu sameeyey filim dabcan uu jacayl u qaaday gabar wax badan da ahaan ka yar, waana filimkii Modar Bandarkar uu sameeyey ee Dilto Bajahay Ji ee 2011 la daawaday. Devgan wuxuu jecel u qaaday Shuruti Xasan oo da ahaan aad kaga yar. Hogaamiye Devgan markaan uu soo laabtay wuxuuna wataa filimka romcom asigoo jacayl la wadaagaya Rakul Brodsin. Ajay wuxuu filimkan ku jilayaa da'diis saxda ee 50 jir, wuxuuna jacayl u qaadaya Rakul Brodsin oo 26 jir ku jilaysa. Marka waa arrin xiise badan in Devgan oo jacayl la wadaagaya gabar da ahaan wax badan uu ka weyn yahay daawadayaasha daawadaan, waana fariimaha noocan oo kale aad ayaa loo jecel yahay. Waxaan rajaynaynaa marka in fariintan qaabkan loo dhigay ay dadka madadaalin doonto, gaar ahaan qoysaska filimkan oo mid hirgala noqon doono. Qodobka shanaad ee ugu weyn ee filimka DDDBRD loo daawan doono waa gabadha lagu magacaabo Rakul Brodsina. Waxay mudan tahay inay Bollywoodka sal dhigato, quruxleydan Koonfur Hindi awoodda ku leh. Markii la joogo dhanka Bollywoodka nasiib kuma lahan, horey waxay u sameysay laba filim midil ilaa haatan lama daawan. Waxaa la dhahaa Shimla Mirji weli lama soo daawanin, waana filim ay la sameysay Raj Kumar Rao, nasiib darro tiyaatarada lama saarin. Midkeedii labaadna waa Ayariya oo sanadkii hore la daawaday, waxayna la sameysay Dharma Malhotra halkan Manoj Bajpayee uu ku jira ama Doro Doro, waana filimkii Sirdoonka ah ee Siddharth iyo Manoj Bajpayee ee aad isku burbursanayeen. Doorkaasina dabcan Rakul Brodsina ma ahayn door saameyn badan.
qurux leh inaan koonfurta awoodda ku leh. Markaan waxaa lagu kalsoon yahay filimka DDD inay ku saldhigan doonto maadaama ay door adag ku leedahay, sidoo kalena ay la hogaaminayso Ajay Devgan iyo Tabu. Qof walba wuxuu isleeyahay gabadhan soo jiidashada badan ee koonfur Hindi aadka looga jecel yahay markaan Bollywood kama saldhigan doonta. Dabcan waa qodobo xiiso badan aan la wadaagnay filimka DDD oo maanta tiyaatarada la saaray. Sidoo kaleeto waxaan idin soo gudbin doonaa sheekada filimka DDD. Dadka caanka ee aflaanta ka faallooda waxa ay ka dhaheen maalintii koowaad ganacsiga uu samayn karo, rajada laga qabo filimkanuna mid hirgala noqday. Ajay Devgan wuu soo rogaal celiyey, superstaarkana waxaa ka muuqata shaqo inay ka go'an tahay. Sidaas waxaan u leenahay filimkiisii ugu dambeeyey Total Dhamaal waxaa tiyaatarada la saaray 22-kii Febraayo, wuxuu noqday hit weyn. Haatanna February kadib Maarso iyo Abriil ayuu maqnaay, Mayna wuxuu la imaaday DDD. Weliba Ajay Devgan wuxuu aad ugu ammaanan yahay ma ahan jilaa raadsada aflaantiisa xilliga fasaxa ku aadiyo ee xilli shaqo xataa uu tiyaatarada ayuu saartaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka Devgan asiga ayaa dadka ku qasba tiyaatarka inay soo aadaan, filimkiisana asiga ayaaba fasax samaysto oo aad iyo aad ayaa loo daawadaa. Total Dhamaal ayaan ogeyn inuu si weyn u hirgalay DDD, qof walba ayaa sugaya markii la daawado goosgooska fariinta filimkan oo aad heer sare u ahayd. Ajay Devgan ku jilaayo 50 jir ay Taabo u dhashay wiil iyo gabar da'dooda 25 iyo dabcan 20 sano jiraan, kadibna jacayl u qaaday Rukul Brutsina oo 26 jir ah, waana filim la iska daba wareegayo oo jahwareer iyo jacayl iyo shaxtiri isku jira ah, si lamadana Rukul Brutsina iyo Taabona ay ku xifaaltami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabayneynaa Ajay Devgan filimkiis DDD ee maanta tiyaatarada la saaray. 5 arrimood ee sababi karta mashruucan inuu guuleysto, wax walba oo kasoo koreen waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.